abaraajiro ama inta raajirto runtii waxaa loo baahan yahay karan midaysan iyo tawfiiqaa loo baahan yahay ummadaana waxaa udala in lagu hago waddada horumarka midnimo iyo talo midaysan in lagu taageer u baahan tahay waxaan ballan qaadaa hortiina ka ballan qaadaa ama hortiisana ka ballan qaadaa ummadaa in cadaalad iyo sinaan aan ku hogaamino haddii ay taali ka noqoto. aad iyo aad aad u mahadsan tihiin runtii baan ka mahadcelinaya dadaalkiina iyo soo dhaweyntiina beledowina waxaa la rabaa hadii ilaahay raalli ka noqdo inay doorasho ka dhacdo doorashadaasuna waxaa kusoo kordhi doono magaaladan intaasoo kun ama boona imaan doonto oo erge leh oo murashax leh oo mid ukaanbeengareyhaya leh gogasheediyaa laydinka rabaa soo dhaweynteediyaa laydinka rabaa amrigeedina waa laydinka rabaa hadii ilaahay raalli ka noqdo. ciidamadu amniga mas-uuli karaan haddayna bulshada reemeeda kala doonayna la shaqayn maamulka keligiisna waxba qaban kariyo deegaan horumarsan ee nabadaadan aragto bulshada iyo hogaankeedaa midaysana waxaan rajaynayaa hogaanka iyo bulshaduba inay dad cusub jeesan doonaan talo badana ay marayn doonaan haddii inay raalli ka noqdo. waxaan rabaa doorashada dhacayso insha allah haddii inay raalli ka noqdo inay doorasho daahfuran oo dadku ay ku qanacsan yihiin ayaa ka dhici doonta haddii ilaahay raalli ka noqdo guud ahaan hirshabeelle gaar ahaana magaalada gorogiro dhaqa ugu sugannahay. aad iyo aad aad u mahadsan tihiin guud ahaan bulshada waa arki doonaa gorogorona waa arki doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo laakiin waxaan hoosta ka xariiqaa qabasho kasta ee jirto inaan qanci doonno haddii ilaahay raalli ka noqdo. aad iyo aad umahadsantihiin waqti dheer mahala ilaa waqtigaanaad taagneedeen waxaan rabaa maamulka gobolka iyo ninka degmooyinka gobolka hiiraan waa la ognahay abaaro ba-anaa jiro hadday tahay biyo la-aan iyo hadday tahay baa la-aan inta badan ognahay xaaladaas waxaan idinka rajaynaya inaad warbixin kooro looga keentiin degmooyinka guudahaan ku dhoobiya aad warbixin ka keento si aan hadday diqaamin tahay iyo hadday meel xaala degdeg ka jarta tahayba aan u warjaoodna haddii ilaahay raalli ka noqdo. waana sii bilaabi kartiin deegaanada ay ugu daran yihiin ilaa saddex gobolo booyado meelay ga daran yihiin degmooyinka iyo guud ahaan waxaad igu daroobiye oo rugoor ka keentid hala sii bilaabo biyo qaaminta haddii ilaahay raalli ka noqdo. aad iyo aad u mahadsantihiin.